waxaan ka hadlayaa cabasho ku saabsan iskuulladii dhexe ina la yidhi waa bilaash oo ardaydu waxay ku dhiganaysaa bilaash oo aanu maxaanku idhaahdaye bixin jiray lacag dhan laba iyolabaatan kun oo somaalilan kabacdi aniga waxaa ii dhigtaa nin shaqaale abaanahay oo weliba shaqaale caafimaada waxaa ii dhigtaa saddex maxaanku idhahdaye arday saddexda arday midbaa mxaanku idahda dhaafisahaa labada kalena lacagtan bixin jiray markaan labadii kale u soo amaahday waxaa laygu soo edhiyey kii lai dhaafi jiray ayaa laygu soo ehiyey oo weliba laigu daray haddii anad maxaanku idhada lacagta bixinan labax maxaanku idada macal caruurtaada sidii macalinku uu leeyahay iskuulka degdeg ulabax buu igu yidhi sidaa darteed waxaanu codsanaynaa wasaaraddi baan haddeer hortaaganahay waan ka imi warqad baanu geeyey inantii xogaynta ahayd baan ugu dhiibay waxaanu codsanaynaa si deg dega gobolka sanaag annagoo ah oo dadweynihii gobolka sanaag ah in iskuuladan ay dowladduna tidhi waa frei ee dugsiga dhexe ee xalayna uu wasiirku ka hadlayay in si deg dega nalooka qabto macalimiinta lacagtii dawladda iyo lacagtayadii iyo mid walba oo weliba u haysta inay iskuulka iyagu leeyihiin sidaa darteed waan caddaynayaa anigu saaka maxaanku idahdae ilaa iyo maxaanku idhahdaye saddex casho aadeer laygu soo eriyayey saddexda cashoba waan ku noqnoqonayey mid walba waan baryaayey waa lay diiday saaka wuxuu inankii iigu jawaabay iyadoo markhaati ay leedahay yaa labax maxaanku idhaahdae baalkii aniguna subax walba waxaan ka shaqeeya ya dad maxaan ku dahaee falantuyeer baan ku shaqeeyaa dad baan subax walba u gargaaraa oo waxaan saacad walba iyo saacaddaa haddeer waxaan ka soo baxay mid maxaanku idhahdaae tiyaatarka hortiisa io fadhiya maaha maxaanku idrahdaae dadku inay isku tacadiyaan

وسارد محاكم الى بلا ووحد محاكم الى انا توسطه